Adaa dhaxantayga dayra daree na adaa isiiya mas-uuliyiinnima ku arkeen ma raaxaystu aniguna ruyaan soo jeed ku raadiyayo mana helin rudee ruuxdaada nur kalehi ruyadaada noosaan raalli baa noqoneesaddex sano ku hor waxa uu ahaa shiikh cod macaan oo ay dhuuntiisa jecel yihiin dhammaan dadka jecel in ay dhegaystaan nebi ammaanka hase yeeshee iminka waa hobal fannaan ah kaas uu fankiisu saameyn ku yeeshay dhammaan geyga ay degta Soomaalidu. Haddaba waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa shiiqii lagu magacaabi jiray Ismaaciil Morgan, iminkana ah fannaan lagu magacaabo Ismaaciil Arka. Muuqaallo hore iyo xoga ku saabsan oo ay nala soo wadaagtay xertiisii hore ayaan idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee inta aanan barnaamijka u gudagelin, fadlan muuqaalka leegaraya si uu barnaamijkani u faafo una gaaro bulshooyinka Soomaaliyeed ayna kaga digtoonaadaan in mabda'ooda diimeed la beddelo. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo jannaalka subscribe dhahanaya ganbaleelkana u furanaya. Ismaaciil Arka waa wiil fannaana oo cod macaan kaas oo muddo gaaban ku sameeyay saameyn aan inaba caadi ahayn. Haddaba marka laga soo tago fankiisa, Ismaaciil waxa uu leeyahay waji kale oo qorsana, waxauna ahaa shiiqii codka macaana ee loogu jeclaa xertii uu ka tirsanaan jiray oo lagu magacaabi jiray Sheikh Cismaan Xidig, taas oo saldhiggeedu ahaa magaalada Muqdisho. Haddaba bal inta aanan xogahaas u gudagelin, ila daawada muuqaal yar. Ismaaciil Arka oo isbuucan lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho iyo sidii heerka sare ahayd ee loo soo dhaweeyey. Shaqsiga sidan quruxda badan iyo maamuuskan la siinayo waxa uu ahaa shiikh hore kaas oo kitaaba raacan jiray, dhanka kalena ahaa nin ku macaan digriyada nabi ammaanka ah. Bal haddaba in yar oo ka mid a aynu isla dhagaysanno nabi ammaankii uu sida quruxda badan ugu luqayn jiray Ismaaciil Morgan. Kula jooga oo marna kaaba jeesanihii johortaada teetaayaa ka jalbaxay allah xaqakii cadeeyee xumaharibayu xabiibkii alle xadradii ilaa tegayo xubnigiisa nabigii lagu xurubayu xasan iyo xuseen xurmadoodii baatay. Haddaba nolosha quruxda badnayd ee diinta ku dhisnayd Ismaaciil Arka waa uu isaga tallaabay, waxayna ku dhiiri geliyeen in uu yahay fannaan weyn. Haddaba sidee arrintaasi u dhacday, sidee ayaa noloshii hore looga soo saaray, waa kuma cidda ku dhiiri geliday? Bal haddaba isagoo ka hadlaya arrinkaasi aynu isla daawanno. Horta fankayga anigu waxaan kasoo bilaabay degmo heer degmo, waxaan kasoo bilaabay ubax yaroo dhalinyara oo aan halkan aduna salaam ayaa saxaabtiidii ahaa. Marka berigii aan joogay Muqdisho, degmadii markaa aan deganaa Yaqshi ayaan kasoo bilaabay. Waxaa fanka markii ugu horreysay ugu dhiirigeliyey oo dareensiiyey inaan heesi karo ama yiri waad heesi kartaa hore u soco, Abu Ambashi Maxamuud Macalin Ilaahay uu naxariisto uu dhintay oo ka mid ahaa kooxdii Heegan ahaana laxmiistii Abwaan the musician intaba isku ahaa adyadan waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkaasaan kasoo bilaabay. Kadib waxaan ku biiray oo ka mid ahaa koox la yiraahdo Deegaan Inaadu Salaamayo ayaan ku biiray oo de halkii heeskii yareed aan qaadi jiray ee wadaniga ahaydo. Sidoo kale wadaadkii quruxda badnaa weydiintu ka muuqatay hogan jiray cimaamada ayna ka muuqatay sunno aad u qurux badan, iminka waxa uu madaxiisii u xiray si la yaab leh. Markan waxa uu ka sheekeynayaa sida uu madaxiisa u xirto iyo cidda uu kaga daysado. Bal haddaba aynu isla daawanno. Waxaan su-aasha ku weydiiyey isaynkan madaxa aad u jaratay halkeed ka keentay? Wallaahi makan
كان هذا الحق وقصتها أنا أقول عندنا أقول مضي يعني ملاه جيب كي كان كلا صباح أنا قاب كاب وشرتي يو أنت عادي سي يو أنت على حيتي إن وحن سلها ترى وموه ما عدا أقول ضي ذي ما حق في ما أنت ماي ماي وهو لأني يجوني ها أنا قاعد جالس تي إنن مرة البصيدان جرت أنت أو كليا كم كومنو ويل كان ير او سامين تبدن سميي واي كواليان وحاي او شيغيان ان او هبا حير سراء هلي يهي بل هادبا اي نو اسلا داوان نو قوليهان كلو ايغونا وريسي كا قاديا اي سيدا اي ويل كاني ورفل غليان وحانا هاي دبيل هاي دبيليو دوكسيكي لادونو دايحيو عذعيدان كوتاقا دالحيسو كما دالو سعودكي هل كي تبدالو؟ waad ku soo laaban kartaa runtii ku caaymayno kuna aflagaadeeyno waxaan saleeyahay dhalinyarada kale ee culunta diinta barato waa in arintani ay ka digtoonaadaan wadada xaq ah hayaana waa midda hormarka ah waa midda ilbaxnimada ah waa midda saxan waana taas midaad aqire iyo adduunba ku liibaneysan iyadana ku dhagnaada hadaba wadayaal warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan ku soo gabagabeynaya inta aan muqalkan muqalkiisa kala kulmayno sida iyo nabadgelyo mahadsanidiin.